Mary waxay ugu weyn tahay shan gabdhood oo walaala ah. Waxay walaalaheed uga duwan tahay, ma guursan weli. Qof kasta oo kuu dhow waa uu kaa filayaa maadaama aad tahay curodda reerkaaga. Waxaa lagaa wada filayaa inaad horay u guursato. Waxay go'aansatay inay arrintan wax ka qabato iyadoo ka soo qayb gasha barnaamijka jacaylka. Waxa aad qaadato waa waxa aad gelisid hagaag iyo golow inaan kugu marti qaado safarka. Barnaamijka jacaylka waxaa daadihin doona Robert Burale oo ka mid ah tababarayaasha jacaylka ee ugu caansan Afrika. Maxaad u malaynaysaa inay haweenku rajaynayaan inay ka helaan? Waxay rabaan inay la kulmaan qof ay farxad leh ay ugu noolaadaan, laakiin qaar baa sidoo kale qalbi jabsan, waxaana ay raadinayaan jawaabo. Dhinaca xiriirka ganacsiga iyaga waxaa lagu magacaabaa runta qaawan. Waxaan sidoo kale u sheegi doonaa waxyaabo adag. Qiimaha koorsada Robert Burale waa $50, qiyaastii waa mushahaarka Mary ee toddobaadkii. Qiimaha dadka Mareykanka jooga waxay noqon karaan kumanaan. Caadiyan marka ay dadku ay leeyihiin shaqooyin, waxa ay ka qaadan doonaan 1,000 shilin, 2,000 shilin, marka 4,000 ama 500 ma aha wax yar. Laakiin qof kasta oo doonaya in uu koro waa inuu diyaar u yahay inuu maal gashado naftooda. Marka maanta waxaan idinkala hadli doonaa arrimaha xiriirka. Qaar idinka mid ah ayaa laga yaabaa inay ogaadaan inaadan keli ahayn, sababtuna ma aha ragga inaysan joogin, laakiin qaladaadkaaga awgood. Robert Burale wuxuu Mary ku casimay masraxa, halkaas oo ay ka muujisay saameynta xiriirkeedii hore oo aan shaqayn. Muddo sannad ah ma shukaansan, waayo nin kasta waan xukuma oo waxbaan ka sheega. Maxaad u shukaansan weyday? Maxaad u malaynaysaa? Ma aqaano, laakiin waxaan dareemay inaan ku fillayn. Iyadoo ku salaysan waxa uu yiri ninkii ugu horreeyey, waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inaad fahantay in erayadaasi aan adiga lagugu talagelin sababtoo ah runkaa ma aha, laakiin waa qof raba inuu hoos kuudhigo heerka uu joogo. Sida laga soo xigtay xiriirka tababarka caalamiga ah, sumcadda iyo qiimaha tababarayaasha habnololeedka iyo shukaansiga ayaa la wajibaarmay 2015. Sidoo kale dhegaystayaashooda onlineka ayaa sii kordhaya, kuwaas oo laga yaabo in aysan raadinayn lamaane balse ay raadinayaan isku kalsoonaansho. Dhab ahaantii waxa ugu muhiimsan ee koorsadan lagu qaadan karaa ayaa ahayd in aad faraxsanaato, naftaada farxad geliso, marka hore adigu isjeclow ka hor intaadan qof kale jeclaan. Ha argagixin, weli waqti baad haysataa. Waxaa la ii sheegay in aan weli da'yarahay.